warbixin la waan soo saaray ayaa waxa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto wadamada dunida ugu farxadda badan arrinkaas ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay ahayd bulshooyinka Soomaaliyeed mid ay si weyn isula dhaxmarayeen hadaba warbixin arrinkaas la xiriirta ayaa waxa magaalada Muqdisho nooga soo diyaarisay wariyahayaga ayaan Ismaan Xirsi وخبال إن هنشد الدرين فرحدي أي كبوح ذا أي تهي وحا حقيجير لبدن أحارا إن لغو حسيلو نولو الهبون سيكن كستا إيا ساعد كستا أو نولو شادا كميدا وحا كسو وجهة إسلام مركزنا كو قدامن يدي ديلوين إيا غهورو كو غريحا دان كهورو مركا تابدل كيدا وحا غرب سعودا عشر ركالة دوان أو وايها نولو شوكو بران كواسو آناد كو قنعين سيدا أي وحو دعيان وانا سيدا هركا لبديسا قلين يدو سيرتا كو جيرتا أي تهي حد بسيدا آد اوغو دبر أدهكتو وقت يدا إسباد بدلايا يوالبا مهدو ينكا كو دوغن وچيدا دونا أي تهي حد يمر آد كفتو سيدا آد اوكعي لهايد أيا سوماليا وحا أي سيدا شمع لداري كردح موقتا ودامادا لايسكو يرادو باريغا أفريكا waxa ay Soomaaliya muddo 25 sano ay ku jirtay dagaal sokeeyo kuwaas oo naafeeyay dhammaan bakaabayaasha dhaqan dhaqaale iyadoo Soomaaliya ay soo martay xaalado kala duwan ayaa hadda waxa la oran karaa waxa ay maraysa xilli beesha caalamku ay indhaha ku hayaan isbeddelada isa soo taraaya ee lagu talaabsanaayo warbixin ay soo saartay mid ka mid ah hay'adaha caalamiga ayaa waxa ay qoreysay in Soomaaliya kaalinta 4aad ay ka gashay warbixin ay soo saartay mid ka mid ah hay'adaha caalamiga ayaa waxa ay sheegaysay in Soomaaliya kaalinta 4aad ay ka gashay wadamada Afrika dhanka farxadda ugu badan taasi ayaanaynu ku eegayna warbixintan maanta waa wiil 10 jira waxa uu ku jiraa xilliga malcaamad quraanka wuxuu ka sheekeynayaa sida uu ugu faraxsan yahay nolosha Soomaaliya waan ku faraxsanahay Soomaali wadankayga wadankooda ku faraxsanahay marka sida daradeed wadankeenba wadanka waa wax baranayna wadankeen jeceshahay markaad weynaatay inaad Muqdisho aad ka baxdo ha may inaad joogto شمحك جحشي يا حك جحشي سومالي ولا لين ما ودي ولا لين هاي هاي هم ودل كويدي ودل كويدي هاي ودل كعيد الكيلو هاي ها ليش هذا الطين من الله شاب كده كفر حسن طين ها دعاء محمد ديرشي وولدن يرى وح وح كبرتا كام عدى أمد الصوماليات وحا او شرحا يا سيدو وغفر حسن يا نولشيس بسم الله الرحمن الرحيم انا قام مقعيق ودعاء محمد ديرشة وحان ديكتا كل يد وحبر الشادة وحان كفر حسن هاي نسيبك ان او ياشينا صومالي النقطة وحان كفر حسن هاي دلكي قان ان كسوغان هاي وحال هاي قفك ابن آدم كا وحان روا دوني دا بتاتكو حي سواب حان بالي رمارك ديبك تشيرو مر بوا مر برواقة جرتو دادما إيمادان دوني دا عما ما صعب عام بحان أنا جو حن تعال هاي نن أرضا يعني هاي نن واحد برتان هاي وحن تعال هاي دل كيجا إن أنا وحن أقوان كرو أود أن أصو صار مدة كلو عدد كمان سؤال لو يديني دل كيجا محد قلت لي ويدي إنه يرى أنا قدي بقوم هاي شتو أنا سؤال شو كوبا وح كوبا دون وش كوبا بيوحوي أنا جو يديني بعنا وضن كان أد بانو تعال هاي ورخ مرة بقول جينا كتو مرة مالي أنا وابحه وان هلي كرا مال كستو هاد أنا جابها يو يدا دني لا هالك سلي جيو يجين كرا لكن وما بين وحن تعال هاي دل كان دل أنا وح كلس عن وح بكم ما غبن كرتيد دل كان وحن تعال أنا وح كقبط وحن كل شوين هاي أنا وح كقبط وح كتيرة أو سكستة مركا ذو حقل دن داوني شد بات سحتان كين كرتها مركا الدعاء لأيات الماما يا qorshaha uu dejisay marka uu jaamacadda dhameeyo aniga waxa ii diyaarsan markaan master dhameeyo inaan 2 sano qarankaaga u shaqeeyo sidii dawladda xamisiyad barabay sameen jirtay aanin military aan noqdo 2 sano qarankaaga u shaqeeyaan qab asxaabteeda waxaan ku dhiirigelinayaa inay dalkooda jeclaadaan dadkoodana wax u qabtaan ugaaso waxay ka mid tahay da'yarta wax ka barata isla jaamacadda umada Soomaaliyeed waxaan dhigtaa jaamacadda umada Soomaaliyeed semesterka koowaad faculty education waxbarashada aniga xataa maba islaheen number 4 waxaan islaahay number 2
aba gali doontaan sababta hadda xaqiiqatan markii loo fiiriyo yani hadii meel xataa dib ka jira hadaa tagtid ma arkayso qof Soomaaliya oo murugaysan ama dhibaateysan oo maxay hada dibka haysa ka ooynaayo kasoo bilow madaxweynaha dalka ku geey cunug ugu yar wadan wada qoslaayaanahay horta mid kood anaga dad muslim aanahay een ina dhool cadeysan waaba sunno maxay heeday qofka muslimka marka wuxuu inuu ku samro ay qadar tahay ina ogaatid waay anaga wadanka naga dhibka ka jira iyo waxa dhacaayo waa wax qadar ah anagu waan isku keenay laakiin waa wax qadar oo dhaceen mar kale ugaaso waxa ay xasuusanaysa waqti ay ku nooleyd Kenya sida ay nolosheedu ay ahayd aniga waxaan ka tagay Soomaaliya 2007 bishii December aan ka tagay waan baxay wadan kale aan qaxooti ku aheyn oo Afrika dhexdeeda ah dagaaladii colaadaha oo markaas hadda sayeen heerka ka darnaan ka qaxnay Kenya oo qaxnay haa ani wax badan aan isbedelay aniga hadda markaan ku noolaa Kenya iskuul aan baran jiray ilaa waxaan ku gaaray waxaan ka soo bilaabay dugsi hoose dugsi dhexe ilaa dugsi sare aan ku gaaray yaacni maxay hada waxa dhici jirtay aniga wax baranayo yaacni markaan damco ina hamigeeyga yaacni heerkan gaarsiisana aan ka sheekay waxa li dhahay waxa ta qof Soomaali ah yaani taas waxa ku noqonay niyad jab yaani qof oo dinkiisa joogina tahay waxa dareemay inaa qaxooti tahay oodan yaani saarabti waxa rabto asameen karin wax kasta oo rabtid ma sameen karto iska dhaaf xuquuqaadka bilaaadanka uu leeyahay qaar kamida weynaysa meesha rabtid ma socon kartid meesha xilliga rabtid ma bixi kartid sharciya laga rabaa qof dadkii dad qofku kala ramatid waa ka kala dugan tahay waa ka labis dugan tahay yaani si walbo qof waxa ka tahay meesh ka baxsan laakiin hadda markaan xamar imaaday waxa imaaday sanadkii hore taa imaaday February taariikh 20-keed ayaa imaaday xamar laakiin markaan imaaday Muqdisho waxaan arkay nolosha inay nolol fiican tahay yaani meel walba aan rabo inaan mari karo si walba aan u dhaqmi karo waxa la wixii rabitaankayga oo maanta aad damco inaan helaayo nolol idhayn qof Soomaaliya tahay just inaan u baahanahay waxaas aan hore ka helaayo inaan Soomaali meesha rabo u safri karo Maxamed Axmed Jimcaale waa gudoomiyaha jaamacadda ummada Soomaaliyeed waxaanu hor dhignay sidoo uu arko in Soomaaliya kaalinta afaraad ay ka gasho Afrika wadamada ugu farxadda badan bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaah salaatu wasalaamu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasalam ana marka hore waa nimca ilaahay ana ummada Soomaaliyeed in la yiri meelaha adduunka ugu farax badan ay ku jirtaa in la yiri ugu farax badan tahay ugu yidhi fiican tahay marka waa arin ka turjumaysa dhaqanka islaamka ah ee ummada Soomaaliyeed ka turjumaysa sababta waxa qofka haddoo muslim yahay wuxuu og yahay shar iyo khayr quba xaq Allah ka yimaadaan marka qofku wuxuu kalsoon yahay rabbigiisa ku kalsoon yahay diintiisa ayuu mutaqaana oo raacsan yahay sida ayaana waxay qofka ka sameeyneysaa inuu noqdo qof yaani og waxa asiga u soo socda waxa si ku xiran inaysan ahayn marka qona qanacsan khayr hadduu soo socdana inaa qofna shar ka dhiga karin hadii shar soo socotana inaa qofna khayr ka dhiga karin marka waata yani islaamku noona farayo qofku inuu rajo iyo xof intuu dhahayso uu ku nool yahay marka ummada Soomaaliyeed yani ummad aad iyo aad yani oo khayr badan waaye waxaa kaloo la dhihi karaa waa ummad kalsooni weyn ku qabta diintooda iyo ilaahooda kalsooni ku qabta waa ummad wax wadaaga aad iyo aad ugu fiican oo qof walba uu jecel yahay inuusan dhirig la seexanin dariskii soo qadaaya oo mutaqaanaa marka yacni dhaqanka islaamka ayaa keenaya dadku inuu faraxsanaado inuu yidiiro muxuu ahaayto ku noolaado yidiiraduna waxay na tusaysaa qofku inuu khayr rajaynayo arintani ayaa waxay tusaale cad u tahay sida Soomaaliya waqtiba waqtiga ka dambeeya talaabad ay u qaadayso ayaan Cismaan Soomaali Cable magaalada tan Muqdisho